xisbiga wadani oo maalintii labaad galay ololaha doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada u sharaxay golaha deegaanka iyo golaha wakiiladu ay xafiisadooda kula kulmeen qaar ka mid ah taageerayaasha musharaxiintani iyagoo halkaas ku weydiistay in maalinta 22 May uu dhacayo doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka in ay codkooga siiyaan waxaana ka mid ah hadalladoodii waxaan u taaganahay musharaxnimada golaha deegaanka golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo doorashadeedu dhacayso 22-ka waxay kale maalin taariikhiya u tahay dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo fursad u helay inay doorashadii labaad ee golaha wakiilada oo xor ah ay galaan oo maareeyay mudadaafaha waxaan rajaynayaa in insha Allah doorashadaasi noogu dhacdo si maaragtay nabadgelyo ah inay noogu dhacdo si nabadgelyo ah oo inay ka soo baxdo natiijada dadweynuhu ku wada baraxsan yahay dadweynaha mid baan leeyahay waxaan leeyahay dadweynuhu fursad bayn u heesheen inaa dooratan cidii wakiiladeedina ahayd fursad baa u heesheen inaa heshaan dimuqraadiyad iyo nidaam shaqeynaya fursad baa u heesheen inaynu dawlad nabadgelyo leh aynu helno marka waxaan rajaynayaa inaa gacantina ku dooratan xildhibaanada ay isleedihiin ee dalka iyo dadka ayay wax u tarayaan waxaynu u baahanahay inaga dhimani waa horumar deganaansho waynu haysanaa horumar baa inaga dhiman dhinac walba marka waa inaad dooratan gola degaan iyo gola wakiilba xildhibaano maaragtay tayo leh marka ugu horeysa ilaa qof isiibinaya maanahay waxaan idiin sheegayaa in calaamadeedu taatay hoos taalla qofkii magacayga garan waaya waxaan xasuusinayaa in calaamadeedu haanta tahay waxa kaleen uga faa'iideysanayaa goobtan waxa weeyaan qof kasta oo muwaadin wuxuu leeyahay laba cod waa cod uu siinayo gola deegaan iyo cod uu siinayo gola baarlamaan goobta komishinka markuu tago waxa looga baahan yahay inuu laba warqadood ka qaato midna uu calaamadiyo baarlamaanka ka labaadna uu haanta u calaamadiyo ama aniga calaamadiyaba codkiinnu yaanu khasaarin maantaan joognaa annagu waxaan diyaar u nahay kama sharax ahaan inaan dadweynaha iyo shacbigayga u hiilino inaan u adeegno ayaan annagu maanta doonaynaa anigoo ah musharax cabdirasaaq maxamed faarax cabdi wiiwa waxaan halkan farriin uga dirayaa dhammaan ummadda soomaaliland meel kastoo ay joogaan maanta waxa weeyaan maalintii ugu dambaysay ee ololaha doorashada dadka ay soo sharaxeen ee qiimaha leh ee weliba ah dad aqoonyahana karti leh wax kastaba oo maanta la eego haddii la eego saddexda xisbi kuwa ugu fiican ee aan odhan karayo aqoon iyo karti iyo cadaalad intaba way leeyihiin waxaan ka rajaynayaa in xisbiga wadani uu noqdo xisbiga ugu guusha badan leh doorashada soo socota ee bisha 23-keeda May 2022-ka dhammaan taageerayaasheeda anigii xildhibaan ciise kayd ee ka kala yimid dhammaan marka hore degmooyinka ka kooban tahay caasimadda Hargeysa gaar ahaan labada degmo 23-keeda May axmed dhagax waxaan idinku mahadnaqayaa sida milgaha leh iyo sharafta leh iyo karaamada leh aad isku soo baxdeen banaanbaxan maanta aynu ugu dambaysay maanta aynu ololaha intiina fahansan sida loo codaynaya waa inaa intiina kale aad ka dhaadhicisaan habka loo codaynaya qalinka haddii uu dhaafo squareka haddii uu dhaafo in la tuurayo codkiina ogaada taas si fiican u ogaada taas kiina aan garanayn sa loo codaya ma tiina aan garanayn sa loo codaya waa inay golaha ka dhex tiraada hebel baan rabaa inuu codeeyo oo xisbigaa ka tirsan waa la caawinayaa dad baa u diyaara oo idin caawinaya maamulka iyo abaabushaha sabaabulka maalinta doorashadu waato waa meesha keliya ee guushu ka dhalato waxa weeye markii ugu horreysay waa xafladii iyo taageeradii ugu weyneyd ee intii aanu kaambeynka ku jirnay aanu la kulanno waxaanu maxamed mooge soo dooranay codka wanaagsan ee aanu ka filayno dadkeygii ayaa jooga waxaanu ka filaynaa inay cod wanaagsan na siiyaan intaa waxaa i raaca kolley anigu waxaan magacaygu waxa weeye Siciid Xuseen Guuleed Siciid Koodbuur waxaanu sharaxanahay golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa
waxaan soo soo taagay in xaaladan dalku ku jiro deegaan ahaan iyo magaalo ahaan inaan wax ka bedelo ayaan soo soo taagay.